السلام عليكم ورحمة الله وبركاته دمانتين أقيارت شرفت للميلول بأدوني دكت جوكتان وورباهنتها دافيت ميديا إشا بيدابو إيو ودجير ريديو أو مانتا إذن كوكوتها لقالي إن إي إذن لو داقان لابدي سانو إي أو دسنا مامولك شريف حسن الشيخ آذن إي وحا أو قفتي برامش كيرينا وحا أو كوبي لابن دونا سيدتان Kekin loda norong, ola biki tu sege toba. Kekin loda norong, ola biki tu sege toba. Kolki ayay tadawi tawanka bishi November. Ayaa waxaa sanadkii labaad u buuxsamay maamulka Sharif Xasan ee magaalada Baydhabo fadhiita ku ah. Maamulkan oo dhashay xilli guud ahaan dadka dega gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda gobol ka kooban ay aayahooda ka tashadeen isla mar ahaantaana ay sameysteen maamul ayaga matala. Maamulkan ay sameysteen umada wada degta gobolada Koonfur Galbeed ee lixda gobol ah ayaa waxaa saska qaaday kooxaha u adeega gumeysiga sheegtana inay yihiin siyaasiyiin kana soo jeeda beelaha Hawiye iyo Daarood iyo rajciyiintiisa gudaha ee uu Shariif Hormuudka u ahaa. Isbahaysatadan ayaa waxa ay ku guuleysteen in maalin cad ay shacabka reer Baydhabo dhiigooda daadiyaan ayagoo adeegsanaya ciidamada gumeysiga iyo maleeshiyaad ay qaldeen Shariif Xasan iyo walaalkiis Madeer. Sidoo kalena waxay isbahaysatadani ku guuleysteen in ay burburiyaan maamulkii ay shacabka gacmahooda ku dhisteen ayagoo adeegsanaya awoodda ciidanka dowladda Itoobiya. Sidaana waxaa ku dhashay maamulka Shariif Xasan ee dalka iyo dadkuba kala gooyay. Waa kan Shariifka oo aan cidila tartamin misna sheegtay inuu ku guuleystay haddana dhaaranaya waa yaabe muxuu u dhaarnayaa maadaama uu og yahay in uu been ku dhaarnayo. Sidoo kalena ay og yihiin shacabka iyo kuwa dulaalnimada u soo wakiishtay intuba inuu yahay mid been la soo indhacad. Ballan wada dhageysano dhaarta Shariif. Dhaartan aad maqlaysiin ee uu Shariif ku dhaarnayo magaca Ilaahay ma aha tii ugu horeysay ee uu ku dhaarto magaca Ilaahay isagoo aan marnaba ka dhameyn doonin waxa uu ku dhaarnay in uu sameeyo, sidoo kalena ma filaayo inay noqon doonto tii ugu dambeysay. Guud ahaan ummadda Soomaaliyeed sida gaarka ah qowmiyadda Digli Mirifle ayaa ka wada dharagsan in Shariif Xasan dhaar uu ixtiraamo iska dhaafi aanu xitaa lahayn ballan iyo axdi, midna taasina waxay horseed u noqonaysaa magaca caanka ah ee baxay ee loogu yeero Shariif Sakiin. Dhaartan aad wada maqasheen kadib ayaa Shariifka waxa uu khudbad u jeediyey taageerayaal uu raaca oo goobta u fadhiyey inay ummadda Digal iyo Mirifle ku indha sarcaadiyaan Shariif Sakiin oo ay wada yaqaanaan halka beesha caalamka iyo kooxa beeleedka Hawiye iyo Daarood ay aad ula dhacsanaayeen xafladda Shariif isku caleema saaray maadaama ay maalin cad ayagoo soo jeeda Digal iyo Mirifle Shariif Sakiin ka gadeen. Waa kan Shariif Sakiin oo maxaatiri door bida inuu kula hadlo shacabka maayga ahaa si aanay waxba uga fahmin ballanqaadyadii afka baxa culays male, bal aan wada dhageysano ballanqaadkii Shariif. Waxaan rajaynaynaa inuu dalkeena dego runti aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa ciidamada amniga dadaalka ay wadaan inay dalka u dejiyaan. Runti aad iyo aad aan ugu mahadcelinaynaa taasoo maanta keentay in la isku doorto magaalada dhexdeeda. Runti marka maad ilaahay iska laga mahadcelinaynaa ana waxaan ballan qaada cadaalad, waxaan ballan qaada midnimo. Dadka hadaan gobol inay noqdaan kuwa nabad loogu noolaado, dadku walaalo walaaloobaan, laisdhex maro, laisku socdo, wanaag lagu shaqeeyo, dowlad wanaag laga dhiso, dowladda la xisaabtamo, dad waay arag iyo aqoon iyo dowladnimo yaqaana inaan soo magacaabaan ballan qaada. Waxaan ballan qaada inaan dadka la tashado walaalayaal waxaan ku sameeyo gaar ahaan odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinta iyo
bulshada qeybaha kala duwan waxaan ilaahay ka baryaa inaan ciidamada ciidamo oo dalka u daacada wadaniyadda aragti leh dadkooda u dhaxa in la helo ciidan booliisa oo gobol gobollada saddexda gobol ay iska leeyihiin oo amniga sugo horumarka ka shaqeeyo anna waxaan ballan qaadaa maamul hufan iyo dad aqoon u leh iyo sidii ayagana lagu horumarin lahaa ayagana ay shacabka u horumarin lahaayeen hadaba dhegaystayaalow daawadaha qiimaha iyo qaayaha lahow haddaad dib u milicsato ballanqaadyadii shariif laba sano kadib maxaa hirgelay ilaa iyo maanta waxay ila tahay inuu xaalku yahay sadar muuqda su'aal ka dhan in dhaafool ku yaal cadaalad midnimo nabad walaaltinimo dowlad wadaag dowlad lala xisaabtamo dad waayo aragnimo aqoon leh oo dowladnimo yaqaana inaan ku dhiso maamulkayga inaan la tashado qaybaha bulshada odayaasha dhaqanka culimaadiinka iyo waxgaradka dhisma ciidan iyo maamul hafan ma yiri oo ma ballanqaaday intaa mise aniga ku been abuuranaya xaashaaliila dabcan afkiisa ayaa ka haynaa haddaba waa iga su'aale maxaan ka haynaa maanta cadaalad dabcan cadaaladda shariif waxay gaartay inuu maamulkiisa ku soo koobo qoyskiisa waxaana tusaale inooga filan xilalka kala gedisan ee ay ka hayaan maamulkiisa midnimo inuu mideeyo ummadda koonfur galbeedda iyo digil iyo mirirfa ayaa waxa uu beel walba cadow uga dhigay beeshii ay isxigeen si uu u sii jiro nabad iyo walaaltinimo sida aan wada ogsoonnahay amni darada ka jirta koonfur galbeed waxay sabab u noqotay in maamulka shariif uu ku dhex nool yahay ilaa iyo maanta xerada ciidamada etoobiya halka isaguna waa shariife uu dhex degan yahay bila soomaaliya magaalada muqdisho ama shacabkii nabadda loo ballanqaadayna waa kuwa ku dayacan guud ahaan gudaha saddexda gobol walaaltinimo warkeedada dowlad wadaag dowlad wadaag hanoo dambaysay horta dowlad ma haynaa maanta dabcan waxaan wada ognahay in shariif horay u magacaabay tiro maamul aan si dhab ah loo ogeyn tiradooda tusaale waxaa inoogaga filan yaa yaqaan tirada saddexda ah ee uu ka kooban yahay golaha wasiirada maamulka shariif runtii ma jirto cid og balse waxaa hadda shaqeeya shan wasiir oo kale ah wasiirka isbaarada gudaha shabeellaha hoose
عبد الرحمن إبراهيم آدم ستة وزيرك ملليشياتك بيلاها ميرفلة حسن محمد حسن إلاي وزيرك بنانبحيادة بيدابو عبد الفتاح محمد إبراهيم جيسي وزيرك بروباقاندادة واس حسن عبد محمد إيه وزيرك ورابك لونتيسة محمد حسن فقي دولت دلا حساب تمو محيكو النوكتا محيسك النوكتا ياد حسابين محاسك حسابين وحان بلن قاديا إنان صور دي سمامول أي كجيران دادل وايا أرق نمو إيا أقون أو دولت نمدن وحكا يغانا وهوال إن هذلك أو أها ويران شريف إيا شعبك وحتاري لها هدي أو كدبين لها لكن دلال سيدا شريف أقون يهن وايا أرق إيا دولت يغان سمو أها كو أولاد دقالمي لابد قولي إيا أو مقا عابي مامولك شريف قولها وزيرة يا قولها بارلمانك قولك تريدو لسوقين kor u dhaafaya 200 oo ruux ayaa 900kiiba oo kaliya ka haysta shahaado heer jaamacadeed halka 300kiiba heerkooda waxbarasho uu ku eeg yahay dugsi sare ayadoo tirada aan waxba qorin waxna akhrin ay ku jirad labada gool ay kor u dhaafeen 210kiiba halka in 480kiiba aanay haysan wax shahaado ah oo lagu qiimeeyo dhanka khibrada maamulka dawladnimo warkeedada in aan la tashado qaybaha bulshada sida odayaasha dhaqanka culimada diinka iyo wax garadka sooma noqon dadan rub noqon weeydi dhismaaci dan iyo maamul hufan xaal soo dhaaf ciidan la dhisa dhaafay ku yaraa ee uu mutawacnimada ku shaqeynayay ayaa xitaa qoryaha tiiriyay kadib kolkii uu shariif musuqmaasuqay intii yarayd oo ay ku noolaan lahaayeen isku soo wada hori kol hadii ballanqaadkii shariif bartire buugan kuma yaal uu noqday laba sanadood labada harayma wax la sugaaba jawaabtu waxaan u daynay inta wali laabtooda nolosha ku jirtee dareenka umadeed leh waa qalinkii cabdicasiis sheekh saalax isku dabaridkii Ilyas Qalinle barnaamijkan waxa soo saaray anigoo ah Yasiin Abikar barnaamijkan aynu ugu talagalnay in aan umada u sheegno waxqabadkii labada sano ee la soo dhaafay ee Shariif Xasan halka aynu sugeyno laba sano kale oo fadhiid ah oo aan waxba la qabanayn shacabka Koonfur Galbeed taageer Shariif ama ha taageerin Shariif waxaad fiirisaa danta guud ee umada halka ay marayaan maamul goboleedyada kale ee ka jira dalka iyo halka maanta ay fadhiyaan Koonfur Galbeed hadii aan taa aragno waxa laga yaabaa in maanta aynu guul ka gaari doono sanadada soo haray laakiin hadii ay noqoto in Shariif uu la fiiriyo aan waxba la dhihin qalad kasta uu sameeyana loo sacbiyo waxaad ogaanaysaan in Koonfur Galbeed ay ku noqon doonto meeshii ay joogtay kacaankii 20 sano ee dhashay 1969kii ka hor 21kii siyaad uu waddanka haystana waad ogeydeen halka aad kaga jirteen dowladda 4.5 waqtigiisa waxaa ka haray 4 sano oo hadda soo socota aqalka sare xubnaha aad ka heshaan waad aragteen aqalka hoose xubnaha aad ka heli doontaan marka laga baxana 4.5 waad ogtihiin bariyahan waxaan maqlayay Shariif Hoole aan ka tagno kursiga baarlamaanka ee aan isu sharaxno madaxweynenimo isagoo heshiis hoose la galiyay kooxaha kale ee uu horey uga iibiyay saddexdii gobol ee baxday marka umad yahay waxaan isku dayaynaa in mar walba aan idin soo gudbino qaladaadkii dhacay idinkana bal isku daya in aad ka waxbarataan qaladaadkii dhacay caatifad nin jeclaysi ficil walaalkaa isku taag ma u malaynayo in umadda Koonfur Galbeed ay horumar ku gaari doonto waan aragnaa dad badan baryahan inay qoryo isu qaateen ay isku laynayaan xilka golaha hoose ee baarlamaanka ayagoo og 30 km meesha ay degan yihiin in kooxo kale ay haystaan hadalkayga waxaan ku soo gabagabeynayaa 17 November inay u tahay maalin madow shacabka Koonfur Galbeed maalin cadna ay heli doonaan maalintii ay u soo istaagaan danahooda nimanka 26 sano hortaagana ay iska horleexiyaan ayay noqon doonaan dadka xoroobay dulmiga iyo edab darrada ka taagan gudaha dalka Soomaaliya maanta haddii aad fiirisaan ma jirto Soomaaliya meel aan ahayn Koonfur Galbeed oo la isku haysto meel aan ahayn Koonfur Galbeed oo ay isbaara u taallo nimanka yimid meel kale maxaa keenay dadnimo xumida dhuuninimada calool aan dhargayn oo nagu taallo iyo ayadoo ayba nagu yartahayba wax la yidhaahdo qadiyad hadal badan haan ma buuxsho halkan ayaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkeenii barnaamijkan la mid ana kulli maalmaha soo socda ayaan soo gudbin doonaa tan iyo intaynu dib u kulmi doonaa barnaamijkan waxaanu ku soo gabagabeyn doonaa tix gabay uu tiriyay mid ka mid ah abwaanada Koonfur Galbeed tixdan gabay oo ka hadlaysa cadaaladda iyo waxa ay tahay ku soo dhawaada asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu bismillaah gabay kun way bal erey isgalkii abwaanka iyo cadaalad doro alif way dhakay aayid walkoobabay udlankii deeri ambuulo liinkariyay amalankii deerina eleenga lan sooray albagre lankii dhammaayona ajuuroodiis ballebiyey ishaarto aan aragyaa umutun in sheega faday ilaahow rabbiyow raxmaanow adii ifaayow aafii eh odoommado aad uu mutay ugaalsho eedan yara enaa wali afkaana haddafo aan rabkaana baalqaada ilaahow noo ifaay wali una ernoo umutun walan aan fahawna ajarsho ilaahow nisi iska daro alifkii eenka owraad amun oo owleelnu seyli roogo allo uun shay kalamaa ibn aadim
badan dareerane oo wirka eleentun ku roogo alla naftaha ii nagay ishaar in koyti koy wal ugaawa igalle agal qaaday madiba osobko igun ko waseeday irsaag dun yaraatay ii mankun ileen umbuubi olkun ma ban leedan ii udurheedun liin aragi jarne umutun asibo hayan koy wal ku ugaawa igalle adaalada angweeri uu hoob aan eri eel afartun meter qodon ratis alantisa itku ma ban dheeguway uu ha ii tari eelkiya an ku dugay madaasa ma eray adaalada isgoob badan adduunyi a kara dhatiyo umutun Rom bahaite, elkun ma ingalia eri. Ian way by erte, afialke gumeda eta, an umuta elkun iridi, an o orodio rugo, ehil I ashire ena, wab aminia, afkili in kuse, eritil hai edi, makargo korno, orodan in kutab, adala dorhan edia liere, sasahang urode, elkun in skuridi, adala sa iteri. Koi forwalung ugawa igale, hatan adala dori in weri, gabal mab in kuderaine, ile elenti ewa, wal iling lankadihang, maddi ye u iteri, degage kulu obumen, eda angnehe may. Enta allabri onka dili ebeseka alalidi urkallu kushal rori arga luwaayi adha islandiba eta aasile jara eta adala dora adha uroday maykishenay si inka nahidhya eri iyan waybay ertay afyalkay gumeda eta ilmaraya eta si inka ankaarto anta ana leymusko koyne umuti iya ingwerditay ano o elko usko kujaro addunyu kukursuday adhaab I jannat datiyo allu walagi ha ingori idhin shay ilay sugawa adalad inkoyte anu walha idduguday adala dora ninkwera li eray ba umutan sewa itari arantaas eeda anka farahay eelki yaha kumoode roora asfarjiyay umuti hooban ansedi eeda lahayn dhawaye azumaada li infidi aniin ilmigi kay an bilaawe waan eeda in ku ajiibana saasa iskul roogne afyaalkay gumeed ada may in haysta itari ibrade ajaa ibode ama kaaga idilay madaasa wayba erey adala dor adina ilmaga mee iyana waybay ertay an ilmagay waybwa wawluhu odiyalka imalaage agoon yahanka an weeray wayba erey in sheegay arang disin unasku koytan ibetkin afko unasku nagateng ahdagi isin alasayti galang walaago andine kale bo aragdan asarki isku kubaha umut hob iyo isgalon unisin helisiyane lamb 40 million hadikada erawa erey oo aqbaleen waana eeda inku ajiibin umutun erinki ilooda ido I gaala dad inshal gadaaso angweeray wayba erey alla ya barag maddi isin erasan afar farnyaad hoos in la bada may weeli haano ilo makay e isin lisin ogolaadi lay usudow onkin magooyaa erey oo aqbaleen ajiibin waan eeda anka dhaga mohayan umuto kale marqaanka eed injeelo ariir ilan wiingle ulmi I amale agoon yahan I ugaasiile injineeri I shaqaale lewa angweeray wayba erey afar boqol kun hoob isan ha usutaan islaantun isan qabtaano asar kasta biil isilay guraas afar to kun isku siya antakal ida aboy gudeyli fadheeda meeli istari anka amawa erey oo aqbaleeno ajiibin waan eeda anka dhaga mohayan afrika I aasi Orabi Amerika, gaarado adduunka irsaag dulaha ku aruuriyay umuto leen hil saaray ogoontii allumudeenka anqiib yalla eriya angweeray wayba erey isiin bi ijaara ka jartaana umbo lamb id idoolay qabtaana alooru weydiya eta ambo ma ee ii afka daarko ii aagateedo eber elay dhiiba wala kaleed ay la aragne waan ay la uriine erey oo aqbaleena oo ajiibin waan eeda anka dhaga mohayaan aaka lanshee angweeray aaka lanshee angweeray wayba erey af jeeh ba anti adag qabta adduunyi lan adakoo adag male lanki ilgurublay adaha kidday umbo eebta arago wal ku sheega abaal iniin gallo afka dhatis dhowo ariir lutumihan ulayjay ismooti hoob ad ayinki jeyton amar usumaabin ugaayn ii wal afjay bahan ku bana lay ka eedoy eritu kusaar hoob ad isteersa haysato abu kamar ad weditoon afar irtoodka bahay roogdo afar marsha madoolay gili walba inen aabaga weeloya erey aakagi lanshey oo aqbalay waano ajiibay waan eeda anka dhaga mohaay aadaliinti aalimka haayano allu ugaanti ii afduubka shal idaayeyenga angweeray wayba erey ebedkin ii allegin lang af injeglay ku dooda meelka alaan alaw allu ugaanbu ku haato madoona si iniin deeshan ololoma dibuuto hool asiibase garta idiya ugaada meeli ajuuridiya badan ah ma in weelan hooblisiin eron ay walna sii hayla erawa erey oo aqbaleeno ajiibin waana eeda anka dhaga mohayan askar ii burgeese agiid I military walba in siyaana ee dhatiyo waa angweeray wayba erey ilbay dhow ii agagaarshe beesodun ardaraftiha in yaalo haka aruuro hayta erinka ii gaala ii isjiide qulqulaayan ilbaabba furun ii eesgadooda gornyun haadan dhaafteena ku aruursadaa jidite
إلها أنجوجو فين إبت كين أنفير ذن إسن والمسين كجرو ومطلون عكو إلا ذا يسنين بأسودي هأرور ستان أسركي بشال أصدا أفرتو كون إنجار لك آمن قصند أيك برينا أربعي كين جو أراضية إذ أنكو كمرق آموا إري أو أقبل ينو أجيبين وأن إذا أنك دعا موها ينا أفيال كي رومات أن إلمجي كنا ومطن إذا أنك أمل فلوهايته هذا ما أروق دو أدال درس ذا إتري أنت أن إذ نجابي أن أما كاجيا الله توق ويب إري إله ربي ورحمنو إركي إدولكي الدنيا أكر أبوشو ومتتلون إزغة ديدي أدالة دوري أبدو غالي أدي أمركة ديك ديك إيه ولاسكو نوغ آدو كورتي أدالة دوري إلاهو نوغ وبي إيبو أدي هكين إرغوني أدالة دي نو إروتي إلبركسنين كشان أفكوي أوركو نوويل إيمانكن إلاهو نقلي آمين آمين إري